marka goolka dowladan Xasan Sheekh iyo Xamse ay madaxda ka yihiin waxay kambeynka ku kaleen markii horeba waxay ahayd waxaan samaynaynaa dowlad Soomaali heshiis ah adduunkan heshiis la ah. Arintaas waxay noqotay arin Soomaali inta badan ay soo dhaweyso, arin u muuqday xilligaas in Soomaaliya u baahan tahay dhexdeedan inay heshiis ka dhaco adduunkan ay la heshiiso. Xasan Sheekh oo isagana markaas kusoo beegmay xilligii labaad oo madaxweynaha noqonayay oo dad badan oo Soomaaliya ay rumaysanayeen ama u badnaayeen inay u qaateen inuu 4 sano oo ka horreysay uu waxyaalo badan kasoo bartay siyaasadda lana filayey iyo 4 sano oo ka dambeysay oo madaxweyne farmaajo uu meesha hayay, qaladaadkii uu sameeyey iyo wixii u suuragalay iyo wixii isku dayay iyo wixii aan u suurageli waayen inuu wax ka barto labadaasba iyadoo dad badan filayeen oo la ogaa xilligiisii hore markii uu madaxweynaha noqday inuu kusoo aaday iyadoo markaa Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimadii oo loo aqoonsaday dowlad rasmi ah inay tahay oo kumeelgaarnimadii ka baxday, uuna isku dayay markaas inuu dowladdii centralized ka dhigo iyadoo markaas warka suuqa ku jiray ay ahayd Xasan iyo xisbigiisa iyo qolyaha ku heeraarsan waa fikir waxay qabeen ah maadaama dowladdan markaas la aqoonsaday oo ay ahayd dowlad dhammaystiran oo Soomaaliya loo aqoonsaday in aysan u dhaxaynin dowlad iyaka iyo tii ka horreysay oo Maxamed Siyaad Barre, sidaas darteedna ay mudan yihiin inay u dhaqmaan sidii dowlad dhammaystiran oo sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale ah inay u dhaqmaan. Marka iskudaygaas uu isku dayey inuu dowladdii centralize gareeyo oo wixii oo dhan xamar isugu keeno, waxay ka dhalatay 3 ra'iisul wasaare iyo iyadii markaas xilligaas 1 sano iyo ka harsan tahay Bar inuu derbiga soo arkay, uuna markaas decide gareeyey inuu arintii dhulka dhigo oo markaas madal la sameeyey oo sidaas doorasho lagu doortay, doorashadiina markaas kambeynkiisa xilligii hore uu ahaa qabya ninkeeda dhammaystira uu ku kalay, sidaasna uu markaas farmaajo kusoo baxay. Marka markan labaad uu soo noqday, dad badan baa waxay lahaayeen qabyadii buu dhammaystirayaa, iyadii oo markaan weliba qabyadii ay la socoto dowlad Soomaali heshiis adduunkan heshiis la ah ayaan samaynaya. Waxaa dhacay marka Xasan aad iyo aad buu nasiib badnaa iyo Xamse labadaba, maxaa yeele waxay kusoo aadeen xilli Soomaaliya gudaheeda ay unity samaysay oo markaas laga soo wada jeestay dowladdii markaas jirtay oo loo arkayey dowlad rabta inay xukunka sii joogto si xoog ah, dadka badi ay u arkayeen. Sidaas darteed Soomaalida intii kale oo dhan waxay samaysteen madal la yiraahdo badbaado qaran oo lagu wada midaysanaa si markaas isbedel meesha uga yimaado. Opportunitygaa soo martay oo ahaa isbedelkaas markuu dhacay inuu ka faa'iidaysto oo dadkii oo midaysan aan ka ahayn markaas dowladdii markaas jirtay inuu isku keeno intii kale dowladdii markaas jirtay oo xukunka ka qaadeen uu soo dhaweeyo iyada naftigeeda oo halkaas la sameeyo Soomaali midaysan sida uu kambeynku ku kalay Soomaali heshiis ah, oo heshiiskaas marka macnaheedu yahay in la dhammaystiro dastuurkii Soomaaliya ay lahayd oo qabyada ahaa. Maxaa yeelay dastuurka sidaan ogsoonahay qaarna waa la dhammaystiray, qaarna weli waa qabyo. Marka dastuurkaas in la dhammaystiro qabyada ah oo Soomaalidaas heshiiska ay dhammaystirto 4 sano oo loo toftay, markaas wixii 4 sano ka dambeeya dowladdii markaas dhalata oo lagu doorto dastuur dhammaystiran, dowladdaas markaas waxay haysataa mandate ay markaas fulin karto waxyaalihii iyadu markaas ay kambeynka ku kashay ama ay islahayd Soomaaliya waa u cuntanta ay fulin karto. Maxaa yeele waa dowlad markaas lagu soo toosta dastuur dhammaystiran. Xasan marka wuxuu u dhaqmay markuu meesha yimidba sidii dowlad lagu doortay dastuurkeedu dhammaystiran yahay oo wax ka maqan aysan jirinin, sidaas darteed islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu soo dhaweysto intii markaas xisbigiisa ku jirtay ama uu aqoon kaar la lahaa inuu dowladdii dhan ku soo koobo. Markaas uu yiraahdo intuu masaajidyada tago anigu waxaa la ii soo doortay, waxaan fulinayaa tis 3 arrimood baan fulinayaa, waana la ii doortay, cid aan u joogsanayna ma jirto, mandate baana leeyahay, 4 sano markay iga dhammaatana
qof walbo soomaaliya waxaan gaarsiinayaa one man one vote, way iyagu markaasa iga tuuraan xukunka oo ha yidhaahdaan nin kale ha igu bedelaan. Arrin noocaasu ku dhaqmay marka qaladka halkaas ka bilowday oo ahayd in uu intuu wada heshiisiiyo soomaalidii sameeyo dastuurkan dhammaystiro. Markaas dastuurka uu dhammaystiro, dastuurkaas dhammaystiran wixii lagu doorto waa markaas awood waxay u lahaan lahaayeen mandatekan xasan hadda ku dhaqmayo oo uu leeyahay cidna u joojin mayo. Ninkaasaa awoodi kara inuu ku dhaqmo markuu dastuurka dhammaystiran yahay. Dastuurka marka dhibaatada uu leeyahay waxa waaye in la dhammaystiro, muhiimada ay u tahay waxa waaye dastuur sidiisaba marka la dhammaystirayo ama policy la sameynayo, waxaa muhiim ah dadka dastuurkaas ku heshiinaya ama policygaas wada samaysanaya in ay waxaas lagu heshiinaya ay kulligood wada ogolka yihiin. Haddii uu hal qof ka maqan yahay wada ogolkaas, dastuurkaas la samaystay dastuur dadkii wada samaystay oo dhan wada qusaynaya maaha. Soomaaliya marka dastuur waa lahayd, qaybo badan waa lagu heshiiyey, muran kama taagna, laakiin afar qayb oo ka mida dastuurkaas baa dib loo dhigay. Sababta loogu dhigay waxaa weeye markay dowlad goboleedyada dhammaysmaan iyaka ha ka wada hadlaan oo ha ka heshiiyaan. Macnaheedu waxa weeye wixii aan dastuurka horey u dhammaystirnayn hal qof hadduu ka maqan yahay, maaha Puntland oo hadda sheeganaysa waxaan nahay hooyadii federaalka intaas 26 sano soo jirnay, ma aha dowlad goboleedku wuxuu noqon karaa dowlad goboleed hadeer dhismay oo curtana. Hal dowlad goboleed oo ama midka 2 sano jira ha ahaado, ama mid 3 bilood hadda jiri kara ha ahaado, ama ha ahaado midkan 26 jiray, hal dowlad goboleed hadduu ka maqan yahay dastuur dhiskaas, haddii kaas ka maqnaa dastuurkii la sameynayay isaga ma efekti karaynayso qaybna ka lahaan mayo. Marka waxaa moodaa, waa soo gabagabaynayaa, marka waxaa moodaa arrinta xasan ku dhaqmay oo ah cidna loo joojin mayo iyo wada ogol baan ku soconaynaa oo meesha majoritiga loo raacay baan raacaynaa, oo maadaama gobolladii kaleoo dhan ay waxaan aan raba ila wadaan Puntland aysan rabinin, waa ka soconaynaa. Arrin maanta oo kale shaqaynayso maaha. Arrintaas waxay shaqaynaysaa marka dastuurka naftigiisa lagu xuso oo la yiraahdo haddii madaxweyne impeachment lagu sameynayo 2/3 baa ku samayn karta, 2 meelood 3 baa impeachment samayn karta, ama haddii wasiir xukun laga qaadiyo waxaa ka qaadi kara golaha wasiirada hal dheeri cod. Markuu dastuurkaas ku qoran yahay baa la isticmaali karaa wada ogol wax la yiraahdo. Inta ka horreysa oo dastuurka la dhisayo waxaa muhiim ah in qof walba oo dastuurkaas qayb ka noqonayo uu arrintaas wax ka og yahay, waxna ka wado, wada ogol yahayna sida wax loo wado.